bandhigganka ganacsi oo sanadkii labaad oo xiriir la qabanaya ayaa waxaa lagu soo bandhigayay horumarka xooliga ee ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsata xaafadda Islii ka sameynayaan ganacsigooda. Waxaana ka soo qayb galay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, gudoomiyaha guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii Sheekh Xasan Guuleed, ganacsato, shirkado ganacsi, bangiyo, xawaaladaha Soomaalida iyo ganacsatada yaryar. Safiir Jamaal iyo Sheekh Xasan oo ka hadlay kulankan ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ku booriyay inaysan ku ekaan hal ganacsi oo keliya oo ay ku biiraan ganacsiga guryaha iyo warshadahaba. Waxaan leeyahay Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya inaad ganacsigeena aad sii ballaarisaan. Meelo badan magaalada waa gaarteen already, laakiin aad sii huweynaysaan oo dhinaca warshadaha, dhismayaasha, waxyaala fara badan aad gashaan. Hadda waa laydin bartay, ganacsi badan baa leedihiin, 100% ka badan cashuurta magaalada inkaa bixiya, laakiin waxaan rabnaa inaan meelaha kale magaalada ganacsigeenu ku yiri aad sii aadaan. Bangiga nala jooga Jaafar Islaamic Bank, KCB, iyo xawaaladeenii iyo dhammaan dadka halka jooga waa seermisyada u baahan tihiin inaad la qabsataan. Marka waxaa fiicnaan lahayd runtii inaad ganacsatada idinku guddigina ganacsatada kaashanaya ka fikirtaan sida aad u samayn lahaydeen ganacsi kan ka ballaaran. Gabadeeda waa leedahay dhaqaalaheeda waa haysataan, waxaad u baahan tihiin oo keliya inaad ku dartaan waxyar oo midnima oo dhiiranaana oo saad meelo badan u gaartaan. Annaga safaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa runtii 115 kambani ayaanu register gareeyey oo raba inay ganacsi ka samaystaan meelo badan, qaar badan oo caawinaynaa. Saan hadda sheegay 14 diyaaradood ka badan ayaa maalin kasta Soomaaliya aada alaab qaada, dad qaada, waxyaalo badan qaada, xarumaha inay sii bataan, ganacsiga la sii xoojiyo. Becsharada si fiican baad u wadiin, laakiin waxaan la yidhaahdo you diversify electronics keliya aan gadin, dalka keliya aan gadin. Waqtiga hadda la joogo waa inaan manufacturing galno, waa inaan real estate galno, sida hadda walaalaheen oo kale guryaha la dhisaayo, waa in maalinta iskuullo fiican aan dhisin, isbitaallo fiican baa hadda Islii laga furay, waa in la sii ballaariyo. Marka intaasay tahay ayaan ku soo koobayaa. Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee kulankan ka soo qayb galay ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan soo bandhiginta ganacsigooda. Waa Xasan Qaasim Maxamuud, ahna Chief Operation Officer of Ocean Foods Limited, Shark Energy Drink. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno kulankan anoo matalaya Shark Energy Drink. Waana kulan aad u muhiima oo ganacsiga Soomaalida iyo horumarka iyo waxyaabo badan looga hadlayo. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dadaalkiina wada meel fiicanaad ku wadaan. Businesska aad iyo aad ayay uga qayb galeen meeshaan, aad iyo aad ayay qaybtooda uga qaateen businesska, siiba qaar ahaan haweenka aad iyo aad ayay uga qaateen. Waxaan u sheegaynaa dal iyo dibad iyo Afrika iyo Soomaaliya iyo dabada dadka jira inay hantidooda meeshaan keensadaan, ee ay ku macnaha ay ku waxaystaan hantidooda, waxay helayaan kambaniyaal badan oo ay maal gashadaan. Anoo magacayga Xasan Cabdullaahi, ka soo qayb galay xafladan oo ah Islii's Communities Business Summit. Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ah ka manajarka kulmiye World Travel Agency xagga tigidada oo kasoo qayb galay xafladda lagu casuumay. Aad ay u mahadsan yihiin barnaamijka soo qabanqaabiyay sida Arket Media oo isu keenay intaan oo kambani. Aad ay farxad tahay inaan kasoo qayb galo sida Shark Energy, barnaamijka kambanigooda faa'iiday in aan dadkan businessyada tira badan oo isu imaadeen ay isu baahan yihiin, dad isu baahan yihiin oo in businessyada community loo sameeyo. Oo magacaygu waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheeraa Shiine, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta xafadda Islii. Saad u jeedaanna maanta waxaa xaafadda Islii aan ku qabannay bandhig ganacsi oo waa markii sanadkii labaad aan qabanayno. Maantana saad u jeedaan sanadkii hore waxaan ku qabannay Nomad Hotel, waa markii ugu horreysay ahayd. Kasoo qaybgalayaasha way yaraayeen, maanta way bateen. Sanadkan waxaan rajaynaynaa sanadada soo socdana inaan sii ballaarin doono. Waxaanan maanta aan suuq gelinaynay xaafadda Islii inay tahay meel ganacsi, meel nadaafadeeda ay wanaagsan tahay, ganacsigeeda in laga ganacsadana ay wanaagsan tahay. waxaa kaloon ku baraarujinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inaysan ku ekaan hal ganacsi oo elektronig iyo dhar keliya ah, ay ku biiraan ganacsiga warshadaha. Waa sanadkii labaad oo xiriir oo ay ganacsatada Soomaaliyeed ay ku ganacsataa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay soo bandhigaan horumarka ganacsigooda. Waxaana kulankan ka soo qayb galay safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Jamaal Xasan, Cabdiqani Xasan Walqoor Dheere, TV-ga caalamiga Kalsa, Nairobi.